maadaama sideedaba gogashii dhaqan ee lagu talagalay inay dhacdo ay dhici weyse waxaan go'aansanay heshiis iyo wada hadal in lagu furo xeyndaafka siyaasadeed marka sidaas darteed ayaan waxaan u soo jeedinay qodobada tan oo noqonaya qodobo bilow u ah wada hadal looga baxo is-afgaranwaaga iyo xoogaa mugdiga hadda taagan lagana baaqsan karo wixii dambe oo dhib ah iyadoo runtii la raacayo afar mabda oo muhiima mid waxa weeye in aan waxba hadda loo baahan dastuur in la furo waqtiga yar iyo tii dhibkii ka dhashay darteed in laga baaqsado dastuurna in la furo dhib kalena la dhaco midda labaad waxa weeye in muwaafaqo siyaasadeed la gaadho sideedaba waagii horeeto lifaaqii odayaasha dhaqanka ay wax ku soo xolayeen heshiis siyaasadeed u ah lifaaq noocaasa oo fasaxaya muwaadiida halka aan ku soo bandhignay oo idinkana nala qaybsan doono in muwaafaqo guud lagu gaaro dadka danaynaya doorashada 2024 janwari muwaafaqo inay ku gaaraan loogana baxo meeshaas saddex waxa weeye dimuqraadiyiintii socotay iyo doorashooyinkii socday inay sii socdaan oo 66 xildhibaan ee soo baxaya baarlamaanka puntland marka laga reebo 17 SSC oo liir hoggaanka dhaqanka ha looga dambeeyo 49 kaleeto in la doorasho la geliyo ama xisbi ay ku soo baxaan ama si independent ku soo baxaan dalkuna uu noqdo puntland dowladda puntland ay noqoto iyo dowladdeegaankan hadda puntland ay noqoto midii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisa doorashooyin hal qof hal cod ah midda ugu dambaysa waxa weeye doorashadan inay waqtigeeda ku dhacdo 8 Janwari oo runtii muhiim u ah deegaankan iyo dadka halkan jooga si ay hadda waxay ka dambeeyeen yacni waqtiga loogu talagalay sideedaba in lagu qabto dalka doorasho ama dowladda waqtigeeda u eg tahay aan marna extension iyo dhib kaleeta aysan u imaan muwaadidaasaan ku salaynay marka waxay la tahay in annagu stakeholders waxaan nahay mediators waxaan rajaynaynaa haddii la yihahdo labada dhinacba inay si positive uga soo jawaabaan annaguna aan meeshaas ka sii wadno sii dhexgalno aan ka keenno muwaafaqo looga bixi karo lagana baaqsan karo wixii dhiba nabad iyo stabilityna noo horseeda doorashooyinkana ay ku dhici karaan Faisal Sare arrintii dhaqanka maxaa helay arrintii dhaqanka aad Faisal Sare doorashaha la qabto dimuqraadiyadda sii socoto isma keenayso dinkana oo keen uu eegay calwa maxaa xal u gaar weyn ما فصل وقت أديه نفسرين هذا واحد الدورشة صعد أنا حنا هنا الدورشة وأنا صعدها ولحظة حلوان مركز لقيتها ودي SSC وهذا لوك لوك تاجيه هي ولو قدم مني وقال كذا وحنا وإن حلوان هذا حلقة والدجامي وقبل سنين هل الدجامي سيدي كانسل سكولو الدجامي وقول كستا أنت قرن بدي كل لا تنديت كل لا تقرن هل الدجامي دورشة قف عندها لوصة صار هي دي قف وحن أنا وحن فصحنا إيه كذي وحن فصحنا أنا وحن فصحنا إن حزب اللوجو كذي كر شخص اللوجو كذي كر نفلنا فويست الدستور كشغله اللي حيرته واسقطها ويجنتي واسقطها وهذاك بشان بعدما كنا نسين قرارك أساس كرتين وآخرية إنكستور مالس كوريمانيا كتير عمل كأسرع كلمة عنه ما تشير عند مالد عدد كويس ينقلوا ديار باكر حي ونعيد عكا هاي سحنا يعني أرنت على تشوشيو وعايزن جدا مليون مركز لقينا ترى هذا مسابقتين horta meeshaan damaanad waxa la dhama jirto annagoo hadda talada waxaan usoo jeedinay in laga baaqsado dhib dambe inuu dhaco waxyaabahan u meeli dastuur hadda looma baahna in la furo wixii dimuqraadiyiintii looga baahnaa dastuurka in la furo oo heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa haddii dhibka dambe uu dhaco annaga hadda taladeena la gees maro oo wax dhacaanna dee mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka diiday taladaas laakiin wax assurances ah oo hadda aan leenahay assuranceskaasaan haynaa oo waxaan ka haynaa feedback dadkii aan talada siinay ma jirto
saaga marka gara waxa saa ka dhoofisaan idinkoo labada qolo midna aan ka hayn inay ogolaadeen soma horta annaga dhoofid ma jirtay waa u soo noqonaynaa waa inaa horta ogaataa kow labo sideedaba arrintan waa bilow waan rajaynaynaa inaan annaga mideedgarayno dhinacyada haddii ay ku heshiiyaan inaan mideedgarayno oo ay taladeena qaataan ugu dambeynta ra-iisul wasaare iyadoo marjici puntland ee iyagu khilaaf ka dhexeeyo oo mise iyagu suurtageli wada inay isu yimaadaan iyo halkan ay ka soo hadalkayga waxaan ku bilaabay maadaama gogashii oo qabsoomi weysay waxaan hadda ku talagalnay in xindaabka siyaasadeed wax lagu xaliyo sideedana hadda dhowr mar baa buna wax ka soo dhaceen mar kastana hab siyaasadeeda wax loo xalinaya haddaan taariikhda gadaal u raacdaa yacni odayaasha dhaqanka mar xaalad ka tagtay unbay soo geli jireen laakiin hadda dhibaatooyinkii soo dhacay oo dhan badanaa siyaasadiin waa la furaayo horta dastuur niman yahow waa waxa isku qaayahaya macnaha essenska dastuur leeyahayna waxa weeye consensus in lagu keeno waxa laga bedelay sideedana mas-uuliyadda waxay sheegaysaa sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya sideeda dastuur taabashada wax fiican inaysan ahayn dadku waxay u qaadanayaan siyaasad in lagala dan leeyahay hadda dastuurkan furidiisa in laga baaqsado talooyinkan waxyaabihii aan isleenahay doorasho waa lagu qaban karaa dhan talooyinkeena ku jiraan oo laga baaqsan karo dastuurshada marni horta taas waa taas tan annaga aadna leedahay yani doorashadii haddaan u soconno annaga dhexaad ma noqoneen ummadda waxaan nagu arki lahayd wadasha waxaa la dhahaa musharaxiinta ama xisbiyada midkood baa nagu arki lahayd marka niga saasna uma soconno